حفلت بلالان وسي ارسال لوسي وغاسمية كقب صنطير والكتام عدى النقال المقارضة الاسحانو يدونا حفلت دان حيكا يكولوكا لوريقا يين قدوميها عصوب اقوبل كصور لوسا مقعابي يكسميها قدوميها وحان حفلت دا سيكسو قيب غالي وضيال وحقرت ورد هوينك السياسيين المسلمين تهير قبل يهير دقمو يبرشاد قيبه دا كردوان وهرين وحا مناسبات دا سيكا هاللي وضياشي يا مرتشارف كصور قيب غالي حفلت داني وحيمانتا دي لوردقاي وكالو وريجينتا برا صاحبكي هوري يا برا صاحبك عصوب لوسو مقعابي مركا وقوه الرئيسة أنا وورن بايو برا صاحبك إن حسين عرب واكو سودة وينينا واكو سودة وينينا سومالي وحكم ماهما هذانين قرقي سلقوما سورو واكات قد على تاي وحالاقا ورميانا إيا وحكا بادنبا حقاقا البادو طواتكا ورئيسة magaaladu afarta koone iyo baadiyaha iyo meel kasta oo dhinac looga baxo ila gambare ila meesh tukarqba ku gaadsi ila kala bayd ila meesh la yiraaho adhe cadeeye ila hawd ila nugaal meel banaan male bal intaadan wax kale noo qaban waxaanu ka codsanaynaa in aad noogu tuntuusato gudoomiye in magaaladu biyo hesho biyo ay cabto inay hesho waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leedahay madaxweyne wax raadanaa udeeyo waxaan uun ka hadlayaa in yar oo kooban oo ah أهميتها إلى هذا أما على إسكال إلى هذا مسؤولية لغة أمد نبغي عليه الصلاة والسلام حديث بنك كلاو حايبونا هذا الكيس الضام مري ما يركد دقمد الله سبحانه وتعالى عبد السيد حسين يقدم لك حقين كقوب الكسور حفلة دن هل كان ما أنت وحاي سقوي مي لبين تي قوب الكسور أردن ما أنت وحوي حفلة قيمة بدنويين halka waxa ku soo maanta xil ku wareejinaa insha Allah si haynta xilkan si hayay ku sibaha gudoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xuseen Cabdulle hadaanu nahay madaxda degmada iyo golaha deegaanka si wacan baan kula shaqeynaynaa laabaha kale ee dawladda halka fadhiyana gudoomiyaha cusub ee u dhawaa soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Cabdirashiid Xuseen aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha gobolka Sool muddada aan joogo sa ay la shaqeeyeen ee sharaf tale ee karaamada leh in joogo iyagoo si wanaagsan ii soo dhaweeyay oo ixtiraamay oo waxaan u baahday gacan siiyo ila qabtay ilaahay mid khair qaba inoo ga dhigo qoladii hore iyagana qaarkood xashkii ka qayb galayna taakiin kala waa joogaayay gudoomiye horumba bara saabkin baa la bedelay say la tahay ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Cabdulla Gargaar isagoona u mahadceliyay bulshada ku dhaqan gobolka Sool aad baan uga mahadcelinayaa markii la dadweynaha sharafta badan reer Sool reer Laascaanood ee halkay isugu yimid ay ugu horeeyaan waxgaradka iyo oday dhaqameedka waxaan rabaa khasa igu waajibay inaan xuso hawlihii nabadgelyada oo muddo dheer gobolka ka taagnaa qaybta ay ka qaateen ilaa xad dadka say isugu keenayeen waxaan dib ka cusi doonaa ballamaha uu shiiqu sheegayay waa goojoog baan ka ahaa nabadgelyo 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 iyo sugid nabadgelyo sugan hoggaan maamulta yeela iyo siyaasad iyo bulsho isku xilan horumar iyo mashaariic ummada loo qaban karo su'aashu waxa weeye maxaa maamulka looga baahan horta sidee wax looga qaban karaa maxaa dawladda iyo maamulka looga baahan yahay dadweynaha maxaa ku waajib Nuri Ali Star TV Laascaanood.